بندق علميات كعافيمات كالكال ميديكال سيمبوسيوم oo ah bandhig sanadla ah ayaa sanadkan loo gaar yeelay oo lagu la fogeeyay halista cudurrada ku dhaca wadnaha cudurrada haweenka gaar ahaan kansarka naasaha iyo ilmo galeenka qaliimada haweenka uurka leh iyo anshaxa saraakiisha caafimaadka ee la dhaqanka bukaanada dhaqaatiir ka socotay dalka Bangladesh oo marti ku ahaa madasha ayaa soo bandhigay daraasado kala duwan oo la xiriira cudurrada ku dhaca wadnaha halista caafimaad darro ee cudurrada haweenka iyagoo oo tilmaamay in halista cudurradan aanan lagu baraarugsanin gaar ahaan in wadamada soo koraya ay u baahan yihiin wacyigelin iyo aqoon kororsiyo kor loogu qaadayo fahamkooda ku aadan cudurradan Dr. Maxamed Abdulqadir Maxamed oo ah dhakhtarka qaliimada iyo daweynta wadnaha ee isbitaalka Kalkaal ayaa soo bandhigay xogtii ugu dambeysay ee dadka u dhimanaya cudurrada wadnaha waxaana uu sheegay in cudurrada wadnaha ay sababaan in ka badan boqolkiiba 30 dhimashada adduunka run ahaantii waxyaabaha aan soo bandhignay oo khaasatan aan ka hadlo waxa kamid ah wadnaha sida la ogtihiin shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin waxa weeye number 1 oo cardiac diseases waxyaabaha ugu horreeya dilaaga ah ee dunida maal sanad walba waxa uu geeriyoodo 20,000 ama 20 milyan oo qof marka inaga dadkaas waxaan kaga jirnaa heerka boqolkiiba 10 qof marka waxa weeye xisaayaadkii ama baaritaanadii ugu dambeeyay waxa inaga naga geeriyoodo 18 ilaa 20,000 oo qof ayaa waxay u dhintaan dhimashada cudurrada ku dhaca ee wadnaha gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed Dr. Luul Maxamed Maxamed ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay u nugul yihiin halista cudurrada aanan lagu baraarugsanin taasina ay keeni karto qatar caafimaad darro waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka faa'iidi doono dhanka cilmiga iyo aqoonta iyo خبرتوده دقاتير تنوتم waxaan rajeynaa inuu noqon doono simbiosum oo dhaxal gal ah oo wax badan laga faa'iido gaar ahaan labada qaybood oo hadda laga hadlayo oo cardiovascular diseases ka iyo kansarka cervical and breast cancer oo aan ognahay inay Soomaaliya ku yihiin dhibaato aan la haysan meel badan oo lagu daaweeyo waxaan rajeynaynaa inay noqoto meel isbitaalada Kalkaal inay sameeyeen doonaan meelihii lagu daaweyn lahaa sida oncology center and cardiovascular gudoomiyaha guud ee isbitaalka Kalkaal Dr. Galal Shil Ducaale oo soo xiray bandhiga ayaa sheegay in caafimaadka guud ee dalka uu u baahan yahay horumar ballaaran laakiin hadda waxaan interest garaynaynaa noogu muhiimsan waxa waa Kalkaal hadaan nahay in Kalkaal hospital ay ka shaqeyso wadanka sidii loo horumarin lahaa loogana dhigi lahaa wadan horumara way sahlanta waxa sahlan dhaqaatiirteena in aan ka dawageyno dhaqaatiirta kale oo caalamka meesha aan ku fakarayno inaan dibadda wada aadno inaan dibadii ka soo kaxayno halkaan ku keen sida lagu sheegay xog ururinta lagu soo bandhigay kulanka cudurrada ku dhaca wadnaha waa halis caafimaad darro oo aanan laga warqabin iyagoo oo geysta dhimashada ugu badan ee cudurradu ay sababaan Cabduwali Bilawr baahinta qaranka Muqdisho